hadii aanu hay xaafada nafaqo dee waxaanu ka cabanaynaa biyolaan sidii aanu biyaha berigii hore u heli jirnay imika uma helo biyaha iyagu waa kuwaas way qubanayaan nooma soo dhacaan habeen iyo maalin waanu biyolaanahay dee maamulka maxaa ninkan imika la haysta ee waxba lala maareeya deena laga qabtaa baanu doonaynaa maxay tahay dee dowladdu gacan saarto oo gacan birle wax kaga qabato biyahaygu aniga waa kuwaas wajabayi habeen iyo maalinna waa soconaya biyolama helo imana soo dhacaan dee biyolaan baanana dishay dee markaan biyaha wax laga qabtaa baa qurux badanoo dee maamulka wax ka qabto n shacbiweynaha reer octoobar waxaa na haysta ayaamahanba caqabad naga haysta xag dhanka biyaha taasoo aan gobolku ka jirin biyolaan baahsan laakiin ay ka jirto gaar ahaan xaafadayadan aanay sabab tahay shaqaalaha wakaaladda biyaha oo aan waajibaadkooda shaqo iyo sidii xaq bini aadmigana loogu lahaa aanay u gudanin waayo maxaa yeele imika xaafaddan aanu degannahay ilaa muddo lix cishaa biyo way naga go'nahay haddii naga go'anyini ma aha wax ka jira gobolka burco laakiin wax annaga noo khaasa ilaa lix meelood bay ka jabayn imika intan aaggan aan joogno maadaama aanaan lahayn magaranaysaa cid de shaqaalee wakaaladda biyuhu bishu markay dhabaato may noola yeedaa waraaqo oo yidhahdaan lacagta biyaha keena biyina lix meelood intay ugu yartay bay ka jabayn xaafaddan toddoba cisho bilaa biyaanuna imika marka maamulka wakaaladda biyaha oo maarigu kow ka yahay iyo cid kastoo hawshaa ku shaqale waxaanu u sheegaynaa inay waajibaadkooda shaqo si fiican waxaan ka codsanaynaa dowladda si sharaf leh inna looga bedelo ninkaa odaygaa ama xaafadda cid uu soo diro oo helis ka saaro oo uu biyaa jir qabaan ku helaa jir qabay nagu soo dhacaan waxaanu dalbanayna ninkaa xaafadda daa tuwali haddaan xaafadda octoobar maamul xumo intii uu yimi maamulka biyaha ninka la kele waxaanu ka eenaanu na haysata maamul xumo biyo la-aan qasabadii waad arkaysay waxbuwaanay furad wax biyaley kama soo dhacaynin annagoo qurana maahay octoobar oo dhan way ka simantay biyo la-aanta waxaanu dowladda ka codsanaynaa ninkaasaa ugu dhaqsaa badan ee laga soo gaaro haddaan wa xaafadda octoobar imika imtaanaan biyo helin wiig weytay intaanan imikaanu biyo lahayn booyaduna ma jiraan biyo dhaamis baa lagu jira miya loo shubaya afar qaada la iskula wareegaya caagado marka biyolaan baana haysata baahsan oo reer octoobar haddaanu nahay biyolaan baana haysata waxaanu dowladda ka codsaynaa haddaleenahay aanu leenahay dowladda naga soo gaadhay ninkaa